رحمد الله يودد يواتن ربداني رحمد الله يودد يواتن ربداني رجب وعدماتو شبعان ريستو طبنباء وقت يدا اسريحو يدور ريسي تميدين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسور دوادة تبركيني مارين توقتك ما أنت وحي نكال دونا صدح الرماد وقاتكو يلالين كرتو عافماتك وحا لقيا بأينا تسويديني سمحاك لقلع عافماتك iya maareynta waqtiga laakiin waxa muhiim ah inaynu ogaano hadii aanu caafimaad jirin maareyn waqtina ma jirto wixii aynu jidku la soo dejisnay iyo wixii aynu qorsheeyay sameysnay qofku hadii aanu caafimaad qabin maareynta waqtigiisa ama inuu waqtigiisa jadwalayay ma suura galayso sida awgeed maanta waxa idinla wadaagayaa saddex qodob oo muhiim ah oo dhakhaatiirtu sheegeen oo aad ku ilaalin karto caafimaadkaaga qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu ilaaliyo nidaamka wax cunitaankiisa macnaha waxa laga wadaa qofku wax walba oo la kulmo ama wax walba arko inaanu iska cunin hore waxa loo yidhi mahmaah carbeed baa waxay tiraahdaa anta adigu waxaad tahay un maa ta'kul wixii aad cunto qof waliba caafimaadkaaga iyo caafimaad darradaada waxay ku xidhan tahay wixii kolba aad cunto xagga cilmiga cuntada marka loo yimaado waxaa looga dambeeyaa khubarada cilmiga nutritionka waayo iyagaa ku takhasusay marka maanta waxaan idiin soo qaadi doonaa dhowr arrimood oo isku waafaqeen khubarada ama dhakhaatiirta nutritionku waa cuntooyinka loo baahan yahay inaad isticmaasho iyo cuntooyinka loo baahan yahay inaad iska ilaaliso nambarka koowaad dhammaantood waxay isku waafaqeen qofka bini'aadamku inaanu cunin oo iska ilaaliyo cuntada loo yaqaano mayonnaiska mayonnaisku waa cuntada aynu aragnay iyadoo daboolan inoo timaada ee lagu iibiyo supermarketyada iyo dukaanada mayonnaiska waxaa laga yaabaa in aanad sii moodaynba khatar noocaas inuu sii leeyahay laakiin culimmadu waxay ku sheegaan inuu yahay cuntadii ugu liidatay ee abid adduunyada la soo saaro marka haddaad isticmaasho mayonnaiska fadlan iska yaree haddii aad iska dayn kartana way kaaga fiican tahay qodobka labaad ay isku raaceen khubarada nutritionku ama culimmada ku takhasustay cuntada waxa weeyaan qofku inuu iska yareeyo hilibka loo yaqaano hilibka cas hilibka cas waa hilibka aynu ka helo hilibka adhiga iyo lo'da iyo geela iyo hilibka aynu ka helno weeyaan waxay ku talinayaan dhakhaatiirtu inaanad isticmaalin toddobaadkii wax ka badan laba jeer dhinaca kale haddii aad heli karto waxa fiican inaad badsato hilibka cad hilibka cadna waa hilibka aynu ka helno digaagga iyo kalluunka waxaa kaloo muhiima qofku inuu iska yareeyo si guud ahaaneed waxyaabaha macmacaanka xalwadaha iyo waxyaabaha macaan oo dhan waayo jirkaaga bini'aadamka iyo ilkahaagaba uma fiicna waxaa kaloo inagula talinayaan si guud qofku inuu badsado khudaarta oo cunto walba uu cunayo ay u badnaato khudaartu sidaas ayuu qodobka koowaad markaa qofku ku ilaalin karaa caafimaadkiisa markay u timaado markaynu u nimaadno xagga cuntada qodobka labaad ee qofku caafimaadkiisa ku ilaalin kara waxa weeyaan in uu yeesho nidaam ama nidaam sportis ama jimicsi jimicsigu waa lagama maarmaan caafimaadkaaga waxaa u muhiima inuu qofku jimicsado marka maalinkii waxay yidhahdeen khubarada caafimaadku waxaad u baahan tahay jimicsiga meelaha wax ku dhow 30 daqiiqo haddii aanad maalin walba haleelayna labadii maalimood waxaad u baahan tahay 1 saac inaad jimicsato haddii aanad haleelayn 2 maalimood oo kastana toddobaadkii waxaad u baahan tahay inaad jimicsato 3 saacadood jimicsiga waxaa la isku raacay inay ugu fiican tahay dabaasha haddii aad heli karayso iminka magaalooyinkeena waaweyn oo kale hoteelladu waxay leeyihiin meelo lagu dabaasho oo la kiraysto waxaa kusoo xigta xagga jimicsiga xagga faa'iidada waxaa kusoo xigta dabaasha jimicsiga kale loo yaqaano trambolinka waxaa kusoo xiga socodka marka qofku waxaa loo baahan yahay maalinkii inuu waqtigiisa iyo jadwalkiisa ku darsado waqti uu jimicsado ugu yaraan xataa waxaa muhiima inuu qofku socdo marka maalin walba ku darso 30 daqiiqo inaad orodo ama aad socoto dadka qaarkood ma yaqaanaan jimicsiga orodka iyo socodka waxaa laga yaabaa in waqtigu guriga ka soo baxo ilaa markuu soo laabanayo inuu gaadhi un kuu soo baxo gaadhina uu ku noqdo marka waxaa muhiima adoo caafimaadkaa ka talinaya wadnahaaga caafimaadkiisa ka talinaya haddaad si fiican u jimicsato waxaad ka hortegi kartaa xanuuno badan oo wadnaha ku dhaca xanuuno badan oo dhabarka ku dhaca marka caafimaadka qodobka labaad waxaa ka qayb qaata waa jimicsiga qodobka ugu dambeeya qofka caafimaadkiisa ku ilaalin karo waa inuu yeesho miisaan la garanayo waxaa lagu qiyaasaa mar walba miisaankaaga waa dhararkaaga marka ragga oo kale waxaa loo baahan yahay dhararkiisa oo laga jaray 100 matalan haddii uu qof nin haddii uu matalan haddii uu nin dhararkiisu yahay 180 centimeter marka 100 laga jaro waxaa soo haraya 80 marka miisaankaaga ugu fiican wuxuu noqonayaa 80 dumarkuna saasoo kale wuu soo yara dhow yihiin dhararka gabadha ayaa waxaa laga jarayaa 110 matalan gabadh haddii dhararkeygu uu yahay 170 centimeter waxaa laga jarayaa 110 miisaankeyga ugu fiicani waa 60 kilo marka qofku waxaa muhiima inuu ka warhayo miisaankiisa intaa markaad dhararkaaga qiyaasto haddii miisaankaagu ka yar yahay inaad isku daydo inaad hore usoo kiciso haddii uu miisaankaagu ka wen yahay inaad isku daydo inaad naaqusto oo aad soo dhinto
waxaan ku soo gabagabeeyay qodobka ugu dambeeya caafimaadka qofku inuu xanuunka iska daweeyo. Haddii aad xanuun leedahay, waxa fiican inaad xanuunka iska daweeyso aanad isku daawanin. Waxa kale oo muhiima in qofku dawada loo qoray uu sideeda u isticmaalo. Inta badan anuu in badan dhakhtarka joogay waxaan arki jiray qof waxa laga yaaba maanta isagoo lakiin isagoo sakraada dawa loo qoraya uu ku fiicnaanaya iska tuuraya dawadii, bil kadib baa la soo celinaya isagoo sidii kasii daran. Marka haddaad xanuunsato oo dawo lagu qoro, xataa haddaad caafimaadaba sideeda dawada u dhammaystiro. Waxa kaloo muhiima qodobada caafimaadka ku jira, qofku 6 biloodba hal mar inuu soo booqdo dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka indhaha. Waxa ku muhiima inaad dhakhtarka ilkaha booqato oo aad ilkaha iska maydho 6 biloodba hal mar. Dadkeenu kama warhayaan ilkahooga, waxaa laga yaabaa in qofku inuu ku baraarugo uun mar dambe oo ay ilkihiisu dhinteen. Marka waxa loo baahan yahay si aad uga hortagto inuu ilkuhu ku xanuunaan, in hadhow goosa laga saaro, in waxaasoo dhan si aad uga hortagto 6 biloodba hal mar inaad check-in iska samayso ilkaha, ilkahana aad soo wada maydhato oo aad soo nadiifiso. Waxaa saasoo kale la mid a dhakhtarka indhaha. Indhuhuna waa muhiim. Waxaa laga yaabaa qofku mar dambe inuu baraarugo oo muraayad iyo indhihiisu ay dhinteen oo muraayad loo soo qoro, oo xataa haddii muraayad lagu qorayo marka aad check-in isku samayso mar walba meel dhow ayaa lagu gaari karaa. Marka waxaa muhiima dhakhtarka indhahana inaad ka warhayso 6 biloodba hal mar. 3 qodob ayaa ugu muhiimsan intaad caafimaadkaa ku ilaalin karto. Caafimaad qab baa idiin rajaynayaa. Rabadaantuna ha idiin wanaagsanaato. Maanta waa maalin Arbaca. Insha Allah kulankeenna waxaynu dib isku soo laaban doonaa toddobaadka dambe haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baraynaa Rabadaanta inuu inaga aqbalo, caafimaad qabna inoogu dhammaystiro, intii xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo. Tababarkeennii maalinta waqtigu inoo socda maantana halkaas ayaynu ku joojin doonaa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.